asxaabta qaaliga ah weligiin ma aragteen adigoo wax laguu digooyo camal caadi wax lagugula hadlayo camal dareente riyaha ahaato mise caadi ha ahaato waxa adoo haleyse wixii isla markii laga aare gadaal u fiirisa allah waxaa suubinaa ilaan wax qaldanay ahaayeen dhahda oo isku noqote ma jirtaa ani wax badan ay jirtaa anoo saas riyaal igu tusaa haddii kale caadi aab u arka intii la ii qabanayo camal ay ila noqotaa marka ila arkab arrintan asxaabay arrin mucjiso badan waaye ila arkab videogan gaaban marka aan isku soo noqonabo soo aragteen ba asxaabta waxa waay fanaanadeena weyn Yurub Kenya iyo Maxamed Ciron la dhahay iyago stage fuulo subhanallah iyago stage fuula stage kalmar roof la dhahay ma arkayno marka waa kase dadka la jecel yahay ma aragte la tusaa mucjisadan camal dadka kale waa loo sii fidinaa leh xariga ma ogdo marka soo noqda waay dad hadda qof wax ku gaar ma lahan laakiin waa mucjiso waay wallahi labadood leh dad badan meesh saarnaay labadood loo gaf ku dhahan margeedki ma ilaahay qofka uu jecel yahay imtixaan ku tusaay adduunka dhaxdiisa soo noqda loo soo noqdo dadka ku cibra qaat ilaahay ka dhigo shaqada haan shaqo fiican ma fanaannimo waaye shaqadaas intee ka soo leexdaan haysay waxaa ka toobad keenay fanaaniin badan ka toobad keenay sida ogtihiin fanka sidii oo qaaliladan iyo Maxamed BK iyo dadkii waaweynay dhan waa ka toobad keeneen fanaannimo wax ma lagu keenayo aakhiri adduunyo beer leh waaye qof fanaan oo Soomaali ah meel oo gaaray ma leh marka waxa lay u rajayn lahaa iyagan intee ka toobad keenaan walaasheena Yurub Kenya sida ogtihiin waa mar dhow si xun u jirate waa kaas imtixaan loo hayo waxa laga yaabaa intii la dhahay adduunkan waa u jeedahay ka soo jees intii la dhahay wallahi qof la jecel yahay ilaahay qofka uu jecel yahay oo adduunka ku imtixaamal marka hani noqoto 10 hani noqoto insha Allah kii kuwaan qaadan lahaydeen ilaahay ninkaga dhigaa ka toobad keen lahaydeen waa u jeediin meeshan wixii ka socdo ma arko sidoo hal mar le roof bismillah dadka waxay dhahayn luula waa loogu talgale wax loogu talgal ma noqon karto be qofku wacda kaal ii hees ku dhaa meesha ma kula gooynadan malgu hadan dadkii kala ba meel labadood bas oo mikrofoonka haystaan hal mar gaf ku dheh ilaaha ka madoobay waxaan ahaayeen wax fiican ma yani waana la jecel yahay ilaan adduunkiya lagu tusooyo ma imtixaanka aakhiro bila gaarin marka adduunka intee ku toobad keenan hees wax laga keenay ma leh baab ajakis ba sida ogtihiin ilaaha u naxariistay waa dhinta sheekada laga sheegoyna u jeediin hadii oo jaajilistay iyo wax lacag laga helay asaa lacag badan ka tagi lahay ma fahanteen waxa la sheegay daad baab jee sheegay waa maqleyseen wuxuu baab ajakis cidiis lacag loo aruuri ilmo lix unugoo ka tage guri ijaara laga rabaa waa kas ninkii oo cimrigiis dhanba oo ana kale naga qosol siin jira ana kale filinyaasha noo soo jili jira asaas marka fan wax ma laga helaaye fankan wuxuu taraa iska yar wallahi billaah ninkii intaas ku soo murxay intii dagaal ka jira wadanka oo dadkii kala maqnaayeen ku dhex jiray dagaalka dhexdiis wax ku soo duubay maanta markuu dhinto waxa la leeyahay ilmihiis waxa loo qabto ilmihi xataa wax ma aaga tagin ilmaha 13 ilmo dhalay laakiin hadda kuwa yar yar oo maamadan dambe u dhashay 6 waa la dhahay markay haloo gargaareen maskiinka asina marxuumka ilmaha ka tagay ilmaha waxa waaye dad oo nolol fiican ku koro oo maxaa ku qaraar maxaa ku macaabood dhigi jira way masaakiinta iigan aabood ka tagay oo nolol cusub had soo food saartay qofkii oo wax ku tari karo
baabje iyo dhinacaas ha loogula xiriiro insha allah waxa loogula taro. tan kalena waxa waaye haddana waxaa la dhahaa shakhsiyaad oo caan oo lacag ku qaraabanooyinaa la dhahe magaciisa wax badan ku aruuriyeen ilaa 7 kun aan maqlaaybo qof dhinta qofkii oo madaxiisa wax ku cuna asilay dhib u yaalaa wallaahi. marka waa kasay ha loo aruuriyo insha allah, ha loo dadaalo ilmahaasaytiyeed iyo dhib arkin insha allah. dowladaaba laga rabay, dowlad adag ma qabne. marka shacabkeena le insha allah aan sixil qaabno ilmahaasaydi oo kuwa yaryar oo la sheega agoonta waxaa loo tara insha allah. dadkan kale cadaamada iyo wadamadan kale hadday ahaan lahayd sheekadan meeshay ka dhacday waxaa laga yaabi lahaa intuu milyaneer ahaado oo asi magaciisa meelaha magaciis loogu magac daro meelaha oo xasuus noqdo oo lacagtan ay kala farjiyaan ilmihiis maaha intii la dhaho hadda ijaara laga rabaa iyo lacagta aan usoo aruurina aan u kala toosino. soomaali fan wuxuu ka yahay malahe dadka ku jiran ilaahay ha ka madoobeey wallaahi wax fiican ma ahane. marka waa kasee asxaabe intaasaa ninkugu talagala cawada. fadlan subscribe-ka iyo saara i dhiirigeliya idinka maxaa meeshii lay joogtiina ayaan hore maasha allah maraa subscriber-yaal badan oo cusub igu soo darsameen. marka idinkan aad iyo aada u mahadsantihiin. dadka hadda arki doonana fadlan ii subscribe saara janaalka isoo dhaweeya dhiirigeliya idinkaa wax nin ku nahay la-aantiin abaar. marka intaana kusoo gabagabeeyey maasha allah. inti video kale iskala kulmeen waxaan ninka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. marka waa kasii asxaabe wixii aragnoo cusub wixii cusub caalamka jeclaan lahe wixii cusub waa niin soo gelinoonaa. idinkan subscribe-ka ayaa la iloobinhe thumbs up subscribe haddiiba ka heshiin videoyaasheena ha ka bixin idinkoo subscribe saarin. asxaabta aan jecelahay intaasaa nin la wadaagi rabe. mac salaama fi amaan illah insha allah.